qul aadanaha oo ay qabatay SWDC ayaa inta ay munaasabadu socotay waxaa looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqul aadanaha gaar ahaan xuquuqda dalka Soomaaliyeed isla markaana looga hortagi lahaa tacdiyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka halaawe Sheekh Daahir Cali oo ka tirsan ururka dumarka naafada Soomaaliyeed iyo Faadum Cismaan Maxamed ayaa ka hadlay tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed dadka jilicsan oo kale dadka guryaha joogo waxaa jiro dad hadda annagu la soconaa magaaladaana dhex mareynaa mujtamacaan dhex marnaa ninka aragala gacanta lahayaa magaaladu dhex maraa laakiin waxaa jiro dad aan hawada freshka oon banaanka ku qaadanayna aana ku qaadan karin waxaa jira dad sariirta saaran ay maareen waayeen waalidiintooda iyo intaan la kaashaday maasha allah iyo hay-adihii aan la kaashaday oo i garab galay maasha allah oo haddarba ila wada fadhiyo Cali Cismaan Axmed oo ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa ka hadlay doorka xeer ilaalintu ay ka qaadanayso falalka dambiyada ay ka dhaca dalka waa arrin aad u wanaagsan waxay taas markhaati ka tahay in dowladnimadeenni iyo soomaalinimadeenna xoogaa ay soo kabanayso aan ka soo baxayno in caadi nolol noqoto qof annaga laga mid ah wiilkeenni ah gabadheenni ah hooyadeen ah aabaheen ah waayeelkeenni ah in tacaddi loo geysto ama dhib loo geysto ee normal la ahaato ku qanacsanaan waa arrin aad u wanaagsan waan balwaadinayaa hay-adda SWDC wax wanaagsan ayay bulshada u haysaa oo ugu horreeya in ay isku kaakeento bulshada qaybaheeda kala duwan oo intaan oo kale ah iyo kuwo kale ee maalin walba u taagan tahay in ay sheegto qof walba inuu xuquuq leeyahay madaxa arrimaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee hay-adda SWDC Maryan Taqal Xuseen ayaa ka hadashay dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed waalidiinta naftooda waxaa rabaa inay ka fikirnoodaan caruurtooda ogaadaan meesha ay tagayaan cidda ay la kulmayaan inay ka warqabaan oo ag taagan yihiin wax weyn oo loo baahan yahay laakiin markaa caruurtaadi aysan ogaal uga hayn waxyaabaha dhibka ugu badan waa isbashalmeynta gabdhaha yaryarka waqtiga hadda jiro daraagisee jiro Muuse Cismaan Abtow Televishinka Qaranka Soomaaliyeed Muqdisho